nabiga nana sallallahu sallam wa baraka calayhi, qofka muuminka ah markii xaaladan oo kale la marayo waxyaalaha uu ku tilmaamay sifaatka muuminka waxaa ka mid a nabigu sallallahu sallam wa baraka calayhi xadiiskii imaamu tirmidi uu sunankiisa ku warinayay, nabigu sallallahu sallam wa baraka calayhi wuxuu ku yidhi cajaban liamri almu'min ina amrahu kullahu khayr walaysa daaka ilaa lilmu'min in asaabathu saraa shakara fakaana khayran lah wain asaabathu daraa sabar fakaana khayran lah. Nabiga sallallahu alayhi wasallam mubaraka calayhi madrasati alibtilaa haddii la galo oo madrasada musiibooyinka iyo imtixaanka iyo jahwareerkan oo kale haddii la galo muuminka mowqifkiisuu ka hadlay rasuulku sallallahu alayhi wasallam wuxuu yidhi cajaban liamri almu'min arrinka muuminkaan la yaabuu yidhi arrinka muuminka ayaan la yaabuu yidhi ina amrahu kullahu khayr muuminka shu'uuntiisoo dhan khayr iyo barakay bay isaga dhisan yihiin iyo qalbi furaasho iyo walwal la'aan iyo kurba la'aan ayaa muuminka sha'nigiisu ku dhisan yahay yidhi nabigu sallallahu calayhi wasallam. Marka qofku hadduu iimaankiisu qawi yahay oo iimaanka uu tilmaamayo nabigu sallallahu calayhi wasallam iimaankiisu uu yahay ildiraab ma jiraya qalaq nafsiya ma dareemayo marxaladan oo kale markii la galo qalaq nafsi ah iyo ildiraab iyo murugo iyo kurbo oo markaa maaragtaahay gaarsiisa inuu xaalad qalbigiisii iyo maskaxdiisii uu walaaco ma gaarsiin karto hadduu muumin sax yahay qofku muumin toosan hadduu yahay. Nabigu sallallahu sallam mubaraka calayhi wuxuu yidhi walaysa daaka ilaa lilmu'min argagax la'aantaas iyo mushkila la'aantaasna muuminka uunbaa iskala hogir rasuulku sallallahu calayhi wasallam in asaabathu saraa shakara fakaana khayran lah haddii wuxuu yidhi nabigu sallallahu calayhi wasallam muuminka ay soo wajahdo arrin ka farxisa ee caafimaad iyo barwaaqo iyo khayr iyo farxadi ay soo wajahdo markaas waa iska shukrinaa alxamdulilah ayuu leeyahay oo khayrkii xagga ilaahay uga yimid ayuu uga shukrin fakaana khayran lah shukrigaasina khayr iyo barako iyo dallacsiin ayuu ku helay yuu rasuulku sallallahu sallam wabaraka calayh wain asaabathu daraa sabar fakaana khayran lah haddii dhibaato iyo cudurro iyo abaaro iyo mashaakil ay soo wajahaanna waa sabrayaahuu yidhi wuxuu og yahay in ilaahay hore ugu qoray uuna ka helayo nafaxaad oo dhibka haya cudurkan dhibka uu ku qabanayo waxbaa ku hoos duugan waxbaa ku hoos duuganoo waxa weeye taxta almixna alminxa ayaa taxta almixna mixnada musiibada hoosteeda alminxa ku hoos jirta cadiyo wax siin haddaad muumin maaragtaahay iimaankaagu dhab yahay taxta almixnati alminxa mixanta iyo shadaa'idda iyo dhibaatooyinka khayraa ku hoos duugan wax badanaa kugu hoos duugan haddaad muumin saxa tahay saa waa inaad ku noolaatid. Nabigu marka sallallahu sallam mubaraka calayh wuxuu yidhi haddii xaaladaa daradu asiibto sabara fakaana khayran lah sabaruu la qaabilahayaa marka sabarkaasa wuxuu u noqon uyi rasuulku sallallahu calayhi wasallam ajir iyo khayr iyo barakaad ayuu sabarkaba keli fahuwa fii kila alxaalayn fii khayr marka labada xaaladoodba ma xaalatu daraa iyo xaalatu saraa muuminka qalbigiisu waa u degan yahay xaalatu saraa iyo xaalatu daraa muuminka qalbigu waa u degan yahay mar walbaba waa aan wax ka baranno taariikhihii lasoo maray taariikhihii lasoo maray dad galay madrasatulibtilaa annagu uguma harayno madrasatulibtilaa iyo madrasadan imtixaanaadka iyo shu'uunta ummad gashay uguma horayno sanadkii 18-kii dowladdii Sayid Cumar dhibaataa dhacday sanadkii 69-kii dowladdii uu hoggaaminayay Cabdullaahi ibn Zubayr iyo markii dagaalamayeen nimankii umawiyiinta ahaa Cabdulmalik bin Marwaan iyo dowladdiisa iska hor imanayeen 69-ka iyadana tan oo kale ka darana dhacday dowladdii Cabdullaahi ibn Zubayr ayaa dhib badnayd musiibadii muslimiinta soo wajahday laannu isagana daacuunaa dilaacay xilligii dowladdii Cabdullaahi ibn Zubayr daacuunkaas waa daacuunka culimmadu ay ku magacaabeen daacuunuljaarif jaarif waxay ugu magacaabeen daacuunkii xaaqayay bashariyadii oo dhan uu dunidii ka xaaqay wuxuun bini aadamku wuxuu noqday la xaaqayo oo kale sidii loo daadanay oo loo dhanay daacuunuljaarif ay markaa culimmadu ay ugu magac dareen 80 caruur ahaa ka geeriyootay Anas bin Malik keligiis daacuunuljaarif uga dhintay lanna nabiga sallallahu sallam mubaraka calayhi wuxuu ugu duceeyey caruur fara badan iyo damidhaaf iyo maal ugu duceeyey saddexda arrimood marka 100 caruuruhu ka dhalay ka badan 100 caruura ka badan uu dhalay khaadim rasuulilaahi sallallahu calayhi wasallam Anas ibn Malik
daacunuljaari 69-kii taariikhda hijriga waxa uga geeriyooday 80 caruura ayaa uga geeriyootay, dad badan oo magac lena waa ku dhinteen. Oo markaa uu ka mid ahaa Mucaad ibnu Jabal, waa ku dhacay cudurkii dadka baabiinayay. Mucaad ibnu Jabal markuu cudurka uu ku dhacay, allaahuma tubaariku fi lqaliil fabaariknii fiih, ilaahu waxa yar adaa barakeeya ii barakeeya yuhi Mucaad ibnu Jabal. Sida Abulfaraj ibnu Jawz uu ku sheegayo kitaabkiisan Athabaat cinda almamaati liira, ilaahu ii barakeeyo, yacni meeshuu ka nixi lahaa oo dhihi lahaa musiiba ii soo hoyatay oo isla hadli lahaa oo gacmaha taagtaagi lahaa ma jirto. ilaahu ii barakeeyo nicmadan maqaadir ilaahu ii barakeeyo. Markii naftu ay ka baxaysay wuxuu dhahayay, yacni naqaskiiya ku xirmay Mucaad ibnu Jabal. Markaasu wuxuu yidhi, ilaahow mar walbo ceegada la ii sii qabto oo neefta laygu ceejiyaba waxaad ogaanay laa asdaadu ilaa xuban fiik, mar walbaba jacaylan sii kororsanaa buu yidhi. Markuu naqasku igu dhagaba iimaana ii sii kordhaya, waxaan ogahay nafaxaadka ku duugan, nafaxaadka ku duugan meeshan iyo ceegadan lay ceejinayo iyo cabburka laygu qabanayo iyo waxa ku hoos duugan ayaan ogahay. Marka madrasatul ibtilaa waxa weeye, qofka muuminka waa inuu iska ilaaliyo qalaqa iyo idraabka, waa inuu iska ilaaliyo.